muddo 14 sano ah hooyadiis ma arkin Cabdulli Maxamuud Axmed oo ah nin dhalinyaro ah oo qurbaha ka yimid. Waxa uu sheegayaa in gudaha uu ka dareemayo murugo badan maadaama uu sanolol iyo geeri midna ku hayn hooyadiis Shariifa Sheikh Xasan. Walaa qof kasta ma dareemi kar yani dhibaatada ay leedahay la'aanta. Laakiin qofku waxa ogaan kara ay ka maqan tahay xanuunkeeda. Marka waxa isbleen gareen kara ma aha yani ama la soo koobi karo waa dareen yani qofka uu gudaha ka dareemayo. Waa yani boos aan la buuxin karin. Wax kasta haddii lagu sameeyo laakiin waa boos keliya aan la buuxin karin. 2006 ayaa hooyadiis ugu dambeysay iyadoo markaas ku sugan magaalada Beledweyne halkaas oo ay qax ku tagtay. Cabdulli waxa uu hadda magaalada Muqdisho joogaa muddo bil ah oo intaas waxa uu raadinayay hooyadii. Waxa inta badan garab siinayay Siciid oo ah nin samafala ah oo Cabdulli ku taageeray dabcan in uu hooyadiisa helo laakiin weli nasiib darro ma aysan helin. Waxaan rajaynayaa laakiin in Cabdulli hooyadiis uu heli doono. Hooyadiis in badan ay ka maqneyd. Marka qof kastoo Soomaaliya dhibaysaa ilmo waalidkii ka maqan yahay dhibkeeda waa la ogyahay. Marka nin hooyadii baadigoobayo ilaa Mareykan uga yimid weeye nu waxaan ku saacideyno intaas in hooyadii la helo un la baadi doono oo dhibaatooyinkii adugu waxradan waddankan ka dhacay iyo qixiyaa la kala lumay isagoo yaruu hooyadiis iyo maaragtay ay iswaayeen 2006 waqti dhow maaha. Marka midiyaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo midiyaha waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo arrinkaas wax ka qaban karta inay wax ka qabato hooyo baadigoobkeeda miisaan culusna la saaro. Cabdulli hooyadiis iyo aabbihiis waxa ay noloshoodii guurka burburtay isagoo hal sano jira, waxaana isaga soo korisay ayay dhashay aabbihiis. In hadda uusan hooyadiis geeri iyo nolol midna ku hayn waxaa loo sababayn karaa burburka ku yimid noloshii qoyskooda. Qof kasta ayuu ka codsanayaa inuu dhibaatada la qaybsado. Ma jirto sawirro iyo macluumaad kale oo uu hooyadiis iyo familkeedaba ka hayo, balse keliya waxa uu og yahay in magaceeda la yiraahdo Shariifa Sheikh Xasan oo Muqdisho ku soo barbaartay, balse qoyska aabaheed ay ka soo jeedaan degmada Afmadow. Walaahi waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogaan ama cidlaal cidi garan karta ama iga caawin karto inay si naxariis leh igu soo hagaajiyaan, rajaynaa insha Allah. Hooyo magaceedu waxaa la Shariifa Sheikh Xasan, reer Muqdisho waayeed asalkeeda oo Muqdisho ku soo barbaartay, laakiin deegaankeedu ama faamiligeedu sida lagu sheegay waa reer Afmadow. Saas ayaan ku maqlay. Maxamuud soo faysane TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan MasterCard-kaaga IBS. Waxaa si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa MasterCard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu qalmo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaa si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, degsiimo iyo ammaano. Ku xirnow IBS Bank.